xubno mas'uuliyiin ah oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Mahad Cabdi Ciise ayaa maanta kormeer ku gaaray xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug gaar ahaan dhinaca Galmudug halkaas oo toddobaadkan la dhigay in ka badan 100 kiis oo isku jira jadeeco iyo shubanbiyoodka oo dhibaato ku haya deegaanada ka tirsan Galmudug. Dr. Maxamed Cabdi Axmed oo ah agaasimaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa si kooban u warbixiyay xaaladaha isbitaalkan wuxuuna sheegay dhibaato dhanka caafimaadka uu wajahayo isbitaalka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. maanta waxaa nagu soo boqday isbitaalka Gaalkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Tarabi iyadoo ay baryahan jireen culeysyo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka oo deegaanada ka jireen hawo badnaadeen muxuu ahaa in muddo hore ay soo jirtay muxuu ahaa mislaska jadeecada iyo baryahan dambe ay soo kordhay muxuu ahaa cudurka shubanka xilliyada muxuu ahaa markii isbedelka cimiladu isu bedeshay oo xilliyada qabowga hore ahaa adana koob yimid ayaa runtii waxa ku soo koray isbitaalka bukaano badan ay yimid bukaanadu waxay ka imanayaan qaybo badan ka mid magaalada. wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Mahad Cabdi Ciise ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka ku soo gaaray Gaalkacyo. ujeedkan u soo booqanay iyo booqashadeena waxay daarneyd isbitaalka oo runtii xaalado culus oo deegaanka ku soo kordhay bukaano badan la tacaalay inaan ogaano xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay iyo dadka sida loogu shaqeynayo intaba sidaad ogtihiin 7 bilood u dambeysay wadanka waxa ka jirta abaartaas waxay keentay cudurro badan ayadoo gobolka dhammaan saameysay iyo deegaanada dhan oo Galmudug isbitaalka waqtiga hore wuxuu la daala dhacay cudurka nafaqa darradaas runtii ayadana waxay keentay cudurro badan inay ka dhashaan ugu horeeyo cudurkii misliska oo deegaanka si aad uga dilaacay oo runtii culays badan isbitaalka uu kala kulmayay alxamdulillah talaalkii misliska ayaa la sameeyay hadda waxaan dareemaynaa in hoos u dhac badan uu sameeyay culaysyadaas oo dhan ayadoo jiraan ayaa runtii waxaa bilowday roobkii guga qayb badan oo kamid ah wuxuu ka daay gobolka Mudug ka daay magaalada Gaalkacyo ayadana waxaa ka dilaacay cudurro badan oo ugu horeeyaan cudurkii shubanbiyoodka oo asagana isbitaalka la soo gaarsiiyay culaysyadaas dhan oo iskaashada waxay keeneen in isbitaalkii culays badan uu bishii u dambeysay oo la tacaalay bukaano badan isbitaalka iimaanayeen sidaad ogtihiin wax iska bedeleen fankii ay hadaa qaar ay bixin jireen oo isbitaalka lagu rangareyn jiray sanadkii la soo dhaafay maadaama adduunka uu ka dhacay crisis badan uu ka dhacay ama dhibaatooyin badan adduunka ay ka dhaceen deeqihii la soo gaarsiin jiray Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay taas waxay keentay in mashruucii hay'adii isbitaalka qaybta bukaan jiifka gacanta ku haysay AMC in mashruuceedu isbedelo oo shaqaalihii wixii ay qaadan jireen ka yar ay qaataan oo mashruucii lagu saleeyo mashruucyada standardka ee lagu talagalay dawladda Soomaaliya inay ku hagto caafimaadka hadduu mar mashruucii weyna isbedeleen waxa isbedelay runtii daawadii iyo dhammaan wixii la keeni jireen way isbedeleen. Xasan Axmed Maxamed Hirshabelle TV Galmudug.